thank <laughs> you marwooyin iyo yeah, mudanayaal dhammaantiin maalin wanaagsan meel kastood nagala socotaan telefisyoonka caalamiga jamhuuriyadda jibuuti ee ertede waa mar kale iyo barnaamijkeennii gedisocodka horumarka toddobaadkan barnaamijkeenna gedisocodka horumarka waxaan ku soo qaadan doonnaa qaybo ka mida horumarinta ta tamarta waayo arrimaha tamartu way ka ballaadhan yihiin ina hal barnaamij lagu soo koobo gaar ahaan welibana marka la eego dadaalka xoogga badane madaxwaynaha jamhuuriyadda mudane ismaaciil cumar geele iyo wasaaradda tamartu ay gu guda jiraan guud ahaan horumarinta tamarta iyo gaar ahaan kamidho dhalinta tamarta debeciga sidaasi darteed waxaan iskugu soo noqon doonaa isla geedi socodka horumarka barnaamijyo kale oo xoogga saaraya arrimaha kamidhodhalinta tamarta dabeeciga balse maanta barnaamijkeennu waxau ku koobnaan doonaa inaan ka xoog waranno marka hore qaybta koowaad ee barnaamijkeenna geedisocodka horumarka sababaha keenay in dalalku ay u hawlgalaan mdhjdsodahorumark waxaan kusoo qaadan doonaa hay-adda dalka u qaabiilsan koor-aanka ee eddede dadaalka xoogga badan ee ugu jirto sidii ay mar kaste macaamiisheeda iyo dadweynaha ay ugu dhoweyn lahayd adeegyadeeda barnaamijkeennii geedisocodka horumarka oo inoo bilaabmayna waa kane la socod wanaagsan tamarta inta badan lagu isticmaalo dunida ayaa ku shaqaysa khayraadka betroolka oo si rasmiya loo bilaabay in laga faa'idaysto sannadadii toddobatanaadkii wakhtigaasi ayaa bilow u ah in si xoog leh loola soo baxo betroolka oo keenay in la helo tamar si weyn u fudaydisa horumarkauu ku tallaabsaday caalamku in ka badan nusqarniga u dembeeyey ee sannadada xidhiidhku ay soo taxnaayeen dhammaan waxaa isdabagalay dunida in laga qodo khayraadka betroolka goobo fara badan oo hodan ku ah madanaoo wahtigaai logu magacdaray a maoisticmaalka betrok noocyaiisa kala duwan ayaasi bahsan ugu fiday dunida isagoo noqday khayraadka u horeeya ee sida fudud looga dhaliyo tamar lasu alanarohadaba kafaaideysiga xooga badan ee tamarta laga dhaliyo shidaalka betrolk ayaa keenay inay si weynaato baahida loo qabo dahabkaasi madow iyadoo dhinac kalena isbedbedelka fara badan ku yimid qiimaha lagu kala iibsado oo sixirku karu kaco aaawtia aladu ay saamaynta xoogga le ku yeeshaan siyaasadaha caalamka sidaasi darteed wakhti dheer kadib waxaa ku soo kordha caalamka in la bilaabo kafaa'iidaysiga macdanno kale oo si fudud looga dhalin karo tamar shidaal ahaan loo isticmaali karo dalalka ugu horreeya cududda milatari ee dunida ayaa bilaabay inay hirgeliyaan wakhtigaasi tamarta laga dhaliyo macdanta loo yaqaan iraniyumka iyagoo ku qalabeeyey xarumahooga tamarta gaarahaan kuwa qaabilsan shidaalka ee warshadaha dhaliya kooraanka barnaamijyo farsamo oo la xidhiidha tayagelinta nukleerka reyidka in kastoo hirgelinta ka faa'iideysiga macdanta cusub ee iraniyomka tamar ahaan loo isticmaalayo aanay la tartami karaen macdanta betrolka haddana waxay hoos u dhigtay baahida xad dhaafka badane dalalka dhaqaale ahaan ugu horreeya dunida iyo isbedbedelkii fara badnaa ee lagala kulmi jiray sixirka lagu kala iibsado betroolka wakhtiga dheer ee xidhiidhka ee sida joogtada looga faa'iidaystay dahabka madow ee betroolka iyo macdanaha kale berber socday ayaa keenay in kuleyl siyaado ah uu ku yimaado cimilada dunida iyadoo qaybo ka mida dhulka uu fadhiyo barafka adag ee dunidu ay bilaabeen inay biyoobaan oo ay ka shubmaan dhulka qaarkii arrintaasi waxaa sabab u ah qiiqa fara badanee kaarboonka ee warshadaha culus ee dalalka hore u maray dunida ay sida joogtada ugu tuurayaan hawada sare وحيال ذلك اجبدنا كعميل هذا وحكرنا شيء خلقه الكويميه عميل هذا saamaynta dhibaatooyinka ka dhashay isbeddelka cimilada dunidu ay ku yeesheen jamhuuriyadda jabuuti waxaa ka mida abaaro ba'an oo si xidhiidhsan waxyeelo u geystay dhulka miiga iyadoo abaaruhu ay la tegeen wixii biyo iyo baad ay ku noolaayeen dadka degan dhulka baadiyaha waxaa kaloo ka mida waxyeelada isbeddelka cimilada roobab xoog badan oo biyo fara badan dhulka dhigaya iyagoo si naxdin badan dad tiro badan uga barakiciyey goobihii ay ku noolaayeen ka dib saamaynta adagee isbeddelka cimiladu uo ku yeeshay dunida dowladaha caalamka ayaa bilaabay kayladhaan la xidhiidha heshiisya caalamiya oo loogu tala galay in si wada jira loogu howl galo wax kaqabashada waxyeellada bacan ee lagala kulmay isbeddelka cimilada heshiisyada caalamiga ee ku saabsan wax kaqabashada waxyeelada ka dhalatay isbeddelka cimilada ayaa ku salaysan in xagga kafaa'idaysiga betroolka laga dhaliyo tamarta lagu bedelo isticmaalka tamarta dabeeciga ee laga dhaliyo khayraadka caadige aan waxyeelada u geysanayn dunida iyo ku noolaheeda jamhuuriyadda jabuuti ayaa door firfircoon kaga jirta dadaalka caalamiga loogu howl galay wax ka qabashada isbeddelka cimilada iyadoo ku talo jirta wakhtiyada soo socda ee mustakbalka inay ka dhigto tamarteeda mid gebi ahaanba ku dhisan tamarta cagaaran ee laga dhaliyo khayraadka dabeeciga jamhuuriyadda jabuuti isticmaalka tamarta debieciga ayaa dhinac walba a faa'iido weyn oo u soo biirtay maadaama dalka laga dhaqaajiyey mashaariic baaxaddoodu ay aad u ballaadhan tahay sidaasi darteedna daruuri ay tahay in la helo tamar jaban oo si wanaagsan ugu baahdo daafaha dalka mashaariicdaasi la dhaqaajiyey ee waxtarka weyn u le dalka ayaa si wanaagsan uga faa'ideysan doona hirgelinta tamarta debieciga ee dawladdu ay ugu guda jirta ka midha dhalinteeda dadaal aan kala go'on lahayn mashaariicdaasi laysku raacay inuu ku tiirsanaan doono mustaqbalka nuuraya ee dalku waxaa ka mid a mashruuca loo yaqaan d d i p ee jabuuti dameerjoog industrial park oo ah aagga jabuuti dameerjoog ee warshadaynta culus mashruuca marsada khaaska u ah daayactirka maraakiibta ee goonnida u ah jamhuuriyadda jabuuti marka lagu eego degmada iyo mandiqadda dhammaantood mashruuca dikadii horey qadiimige magaalada ee marsada taariikhigee jabuuti loogu beddelayo east africa international business zon oo ah aagga wax islaafsiga ganacsiya caalamiga ee bariga africa goobta jabuuti international free trade zon ee aagga jabuuti caalamiga ee waxislaafsiga ganacsiga xorta marsooyinka kala duwanee haddadanba shaqeeya iyo mashaariicda kale aan la soo koobi karayn ee gacanta xooga leh ka geysanaya horumarka iyo karuqaadida magaca iyo sumcadda jamhuuriyadda jabuuti oo ah dal aan marnaba laga maarmi karin oo ku caan baxay beesha caalamka dhexdeeda nabadgelyada iyo xasiloonida iyo ismaqalka wanaagsanee ka taabagalay dalka waxaa kaloo mashaariicdaasi dhaxalgalkaa barbar socda magaalaynta sida cilmiyasan usii fidaysaa iyadoo goobo badan oo markii hore ahaa dhul cidlaa dadku ay si tiro badan u soo degeen markii si wanaagsan loo gaadhsiiyey dabkii biyihii iyo adeegyada kale noloshu ay u baahan tahay sidaan hore u xusnay waxaan ku soo qaadan doonnaa hay-adda dalka u qaabilsan kooraanka ee edede dadaalka xoogga badan ee mar kaste ay gu jirto sidii macaamiisheeda iyo dadweynaha ay ugu dhowayn lahayd adeegyadeeda qaybta labaad ee barnaamijkeenna geeddi socodka horumarka ayaa inoo haysaa faahfaahin intaasi ka badan hay-adda dawligae dalka u qaabilsan tamarta kooraanka ee ede de ayaa dalka laga hirgeliyey oo si rasmiya loo dhaqaajiyey koobyo labaatankii ghanvier kun sagaaboqoliyoxdankii iyadoo ede de ka sii horreysay in xoogaa ka badan toddobiyo toban sanno wakhtiga jamhuuriyadda jabuuti ay hanaatay calanka iyo goobnimada oo ahaa toddobyolabaaankii jhuankunsaaqoytoddyodaani wakhtigaasi la bilaabay in kooraanka loo shida jabuuti ayaa hazeban afrikada badankeedu ay ku nooshahay mugdi iyadoo tamarta shidaal ahaan la isticmaali jiray ay kow ka ahayd dhuxushu balse ay dhinac socotay in si xoog leh loo qodo betroolka oo si weyn u bilaabay wakhtigaasi inuu ku baaho dunida mooteerrada dhaliya dabka kooraanka ayaa haa kuwii lagu kixin jiray handharka ee xadhigu dhinaca ka lushay iyadoo wakhtigaasi markii la dhaqaajiyey koraanka jabuuti ee dede dadku ay bilaabeen xitaa inay ka maarmaan kaawyadihii dharka ae ku shaqayn jiray dhuxusha ee sida weyn ay gu caan baxeen doobiyadii ka jiri jiray wakhtigaasi suuqiyada kala duwan ee magaalada jabuuti tan iyo maalintaasi la dhaqaajiyey ede d ayaa sanadada badan ee soo taxna ka faa'idaysatay waayo aragnimo iyo khibrad gaara oo la xidhiidha arrimaha tamarta iyo isticmaalka kooraanka iyo qeybintiisa iyadoo dalalka degmadan ay odsadan, ka codsadaan agaasimka e de de aqoon wadaag iyo tala bixin ay kaga faa'idaysanayaan si ay ugu hirgeliyaan amba ay ugu shaqeeyaan xarumaha kooraanka dalalkoodu farsamada koraanka jabuuti ee soo jireenka wakhtigaasi dheer ee taariikhiga ee edede ay ka shaqaysa dalka waxa in la xuso mudan dadaalka ay ku horumarisay adeegyadeeda kala duwane ay u fidiso macaamiisha adeegyada ay bixiso edede waxaa udubdhexaad iyo lafdhabar u ah qaybta adeega aaladda formatiga qaybtaasi ayaa ka kooban xafiisyo kala duwan oo mid waliba u wato takhasuskiisa gaarka iyadoo ujeeddooyinka ugu weynay yihiin horumarinta iyo in adeegyada loo fudaydiyo macaamiisha qaybta aalada formatig e d d ayaa si gaara u leh koox uga shaqaysa dejinta iyo horumarinta adeegyada lagu isticmaalo telefoonada gacanta ee loo yaqaan apblicasionyada iyadoo e d d aanay u baahnayn inay sii marto jibuuti telcom si ay u hirgeliso apblicaasionyada ay kula xidhiidasa macaamiisheeda inkastoo ed d ay ka fadaysato hadka gaarkae xagga isgaadsiinta ee loo yaqaan fibrotiga hadana waxay iskaashi iyo wadashaqayn joogta la leedahay jibuti tcom noqoto baahinta waxyaabaha macluumaadka ay hore ed d usoo diyaarsatay si madax bannaan qaybta informatiga waxaa ka mida madxaf kooban oo lagu soo uruuriyey aaladii qadiimigi xagga informatiga ee wakhtiyadii hore ede d ay ku qalabaysnaan jirtay qaybta informatiga ede d ayaa markaste ku guda jirta horumarinta xafiisyada iyo adeegyada kala duwanee ed d ay ka kooban tahay iyadoo udiyaarisa oo u fudaydisa isticmaalka qalabka ay kula jaan qaadayaan teknolojiyadda casriga qaybta qaabilsan inay soo qorto qiyaasta kooraanka ay isticmaaleen macaamiishu ee loo yaqaan releferka ayaa tan iyo sannadkii laba kun iyo lix adeegsata qalab ku xidhiidhsan qiyaas sheegaha koonteerka loo yaqaan oo qaab elektroniga u qaadaya qiyaasta ay dhan tahay dabka la isticmaalay iyadoo howlwadeennada qaybtaasi ay si wanaagsan uga gudbeen warqadii iyo qalinkii ay sidan jireen wakhtiyadii hore qaybta u xil saaran wax kaqabashada wixii cillad farsamo ee la illa xidhiida kooraanka ee loo yaqan debanashka iyo ya qaybta maaraynta shidaalka fiyuulka ayaa iyaguna si wanaagsan uga faaidaystay aaladaha casriga iyagoo ku shaqeeya suxunta loo yaqan tableetka oo si joogta ay ugu soo gudbiyaan waxqabadkooda kooxda u qaybsan wax soo saarka ee loo yaqaan roducsnk xil <muchil> saaran la socodka saliidaha iyo xaaladaha guud ee mooteerada waaweyn ee dhaliyo koraanka ayaa iyaguna ku tallaabsaday qaab elektroniga inay ku fuliyaan howlahooga iyagoo sidaas kaga gudbay lasocodkii ka indhaha ay ku kormeeri jireen qalabka gabadhada farsamee ku qalabaysan aaladda qaabilsan dhammaan khadaska xidhiidhka informatiga ee loo yaqaan armuar resow ayaa huwadnaha farsamo ee suuro geliya xidhiidhka iyo wada shaqaynta joogtada u dhexaysa qaybaha kala duwanee ay ka kooban yihiin adeegyada eededi ay u fidiso macaamiisha waxay si gaara qalabkaasi uga shaqeeyaan qaybinta iyo wadaagga xogta habsamiyusocodka shaqada iyo isku xidhka khadka xidhiidhka ay isticmaalaan dhammaan qalabka ordinaatorada ay ku howlgalaan qaybaha kala duwan edede qolkan waxaa ku uruursan qalabka ugu muhiimsan qeybta adeega formatiga eeded iyadoo maskaxda aaladan casrigu ay tahay qalabkan loo yaqaan d m s distributio management systemamba sytem dtributon electric oo ah nidaamka maareynta qaybinta kooraanka oo lagu magacaabo mtm waxaa ku jira aaladaasi dhammaan keydkii shaqo eeedede iyo dhammaan macluumaadka joogtadee ku saabsan xidhiidhka iyo wada shaqaynta qaybaha kala duwane ay ka kooban yihiin adeegyada edede iyadoo ku qalabaysan kamaradataiyo sare ku shaqeeya oo si gaara ku haya sawirka muuqaalka fideoga habeeniyo dharaarba labaataneeye goobood oo halbowle u ah edede iyo guud ahaan xasilinta koraanka dalka qolka ay yaalaan qalabka wadnaha u ah qaybta anformatiga iyo dhammaan adeegyada kala duwane ede d waxaa laga maamulaa dhinacyadan oo ah xafiisyada uu xil saaran inay si joogta ula socdaan xoogta iyo macluumaadka shaqo ee dhex socda hadadka xidhiidhka xafiisyadan ayaa si gaara ugu xil saaran maaraynta imkaaniyaadka informatiga ee nidaamka kaydinta iyo xidhiidhka shaqo ee sida joogtada ay u fuliyaan maalin kaste adeegyada ede d qaybta adeega anformatiga ede d waxaa kalo ka mida laan si gaara uga shaqaysa qaabka wax loogu gudbiyo baraha bulshada iyo adeegsiga xidhiirhka teknolojiyadda casriga waxay laantanu xoogga saartaa sidii ay gu gudbin laheed macaamiisha kolba nidaamyada cusub ee casriga ee teknolojiya soo biray ee ay ku tallaabsatay edd si loogu fudaydiyo oo loogu dhoweeyo dadweynaha adeegyada kala duwane ay uga baahan yihiin ddd qaybta adeega formatigaedd ayaa si xoog leh ugu dadaasha inay u dhoweyso macaamiisha dhammaan adeegyada ay ka kooban tahay edd iyadoo farsamo ahaan ku xoojisay qaybta kooraangelinta ee loo yaqaano qaybta kooran gelinta ee loo yaqaan boronchmonga oo si toosa ula xidhiidsan macaamiisha ayaa ka faa'idaysatay inay ku howl gasho qaab casriya oo la jaan qaadaya teknolojiyadda iyadoo qaybta informatiga ee de d ay hirgelisay nidaamka cusub ee elektroniga ay ku tallaabsatay qaybta koorangelintu waxaa si xoogle usii dardergeliyey horumarinta nidaamyada cusub ee ku salaysan teknolojiyadda casriga faafidda caabuqa covid aaalio toban uo ku yeeshay caalamka iyo saameynta xoogga badan ee ku yeeshay kulanka iyo isu socodka dadweynaha qaybta koorangelinta ee ede d oo ka duulaysa dadaalka wadajirkae lagu xakamaynaya xanuunka covid sagaal iyo toban ayaa ku hawlgashay nidaam loogu sahlayo looguna dhoweynayo macaamiisha adeega dalabka koorangelinta iyo waxyaabaha kale ay u baahan yihiin waxaa ka mid a in la hirgeliyey daaqad gaar u ah koorangelinta oo si wanaagsan looga daalacan karo adeegyada ku teedsan telefoonnada gacanta iyadoo la isticmaalayo ciwaanka goonida u ah ede de dadka macaamiishu iyagoo ku sugan goobta ay doonaan ayay si wanaagsan u adeegsan karaan telefoonnadooda gacanta si ay u codsadaan adeegga ay u baahan yihiin ka dibna ayigu bixiyaan baananka wixii lacag ee adeegaas uu ku qiimaysan yahay iyadoo dadka macaamiishu aanay marnaba u baahanayn inay ka soo xaadiraan xarumaha edede rergelinta adeegyadaasi ayaa u horseeday edede inay ku tallaabsato horumar wax kuwoola oo waxtar weyn u leh macaamiisha iyadoo dadweynuhu ay si wanaagsan u soo dhoweeyeen qaabkaasi casriga ee keenay in edede ay u fidiso uuna dhoweyso macaamiisha adeegyada kala duwane ay sida joogtada ugu baahan yihiin intaas ayaanu ku soo gebagabaynaynaa barnaamijkeenna geeddiso codka horumarka tan iyo kulantideenna dambe waxaan dhammaantiinba idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo